horta eedana sheegaysan ma cadaba waayo waxa dastuurku xilibaanka qowlkiisa iyo aragtidiisa midna looma qaban karo saas la ajligeed bana eedana wax aad baahay oo wax la soo dhoodhoobay oo ahayd gudida joogtaduna way cadaysaa in hal qodob kala raacsanaya maalin dhaweyd mahmahan iri ayay ka aamadeen lamaane aragga naafka ah runtii aad baan ugu xumahay in kelmadaasi taabato lamaanaha iyo inta la midkaaba waana ka raali gelinaya anigu si indhala'aantan ka hadlay indhala'aantu waa labo mid waxa weeyaan aragga caadiga midna waa aragga xaqa iyo cadaaladda lagu arko marka kan ka hadlayay sidaan horeba u tafsiiray waxay ahayd aragga ka indhala cadaaladda iyo fahamka marka iyaga waxaan ka raali gelinayaa maadaama kelmaddii indhool ay taabatay walaalahay iyo inta la midkaaba waan ka raali gelinayaa ay ka sokow waa run saaka waxa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn u qabsoomay horta oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal 24 mudane sidaas la ajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo uu furmay oo 94 mudanaa fadhiyey laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eeda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la ajligeed buu codku u dhici waayey waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhigayaga soo socda marka uu furmo hadduu ilaahay yidhaahdo hawshuna sidaasay u dhacday marka xaaladu waxa weeye mid kunyad qaba horta xildhibaan xil laga qaadayay ma jirto xildhibaanadu majoritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eedaas ahayd wax la soo dhoodhoobay ayna sharcigana waafaqsanayn soo joodintii gudida joogtada ah eena matalaysiina waad dhegaysanayseen ama waad maqlayseen inay eedaasi ayna sharciga waafaqsanayn dastuurkuna wuxuu dhigayaa xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyday hadduu wax ka sheego sidaas la ajligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxa la soo dhoodhoobay hadalkaas ay ahayd haddii cid wax laga qabanayo ciddii qarankan jabisay baa wax laga qaban lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatukala fadhiga waaniga kuu sheegay wuxuu dib ugu dhacaysaa marka horeba waa la soo dadejay oo xaaladunba nacam gudoomiyaheega codsi naga codsaday waxay ahayd marka horeba in la keeno kala fadhigu markuu furmayo iminkana wuxuu dib ugu dhacay in kala fadhigu markuu furmayo lasoo keeno wataad horeyba u hayseen ee xeer ilaalintu soo qorqortay laba qodob ayaan rabaa inaan ka leergareeyo oon caddeeyo waxay noqotay mid waxba kama jiraana qodobadii xeer ilaaliyaha guudsoo ku soo eedeeyey xildhibaankana waa laga jawaabay markii guddiga joogtadii ay arrintii daraasaad ku sameeyeen ee ay la kaashadeen garyaqaanada guud ee golaha arrintii waxay ku biyishubatay xildhibaanka eedii lagu soo oogay inay tahay mid wax kama jiraana ama xeerkiis finalka ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaa eedihii badnaaye wuxoo dhanna dastuurkay ka hor imanayeen marka insha allah hawshaa saasay ku afjarantay goluhuna wuxuu ku taageerayaa arrinta ay guddiga joogtadu soo saareen ee ay ku tilmaameen waxba kama jiraanka maanta koorumkii baa buuxsami waayo khilaaf baa ka dhacay wax kastaana oo xeerarkana way iska hor imanayaan xeeroosaadka golaha iyo dastuurka laftiisa ayaa iska hor imanaya marka arrinta dastuurkana qabyo badan baa ku jira ilaa inta dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland laga saarayo xeer baa qeexi doonana morankaasi weligiiba uu jirayaa maanta koorumka waxaa lagu murmayey 24 buu ku furmayaa iyo 55 buu ku furmayaa dastuurku wuxuu leeyahay 24 buu golaha ku furmayaa laakiin arrimaha u gaarka ah xeerasha qaar baa waxay sheegayaan in 55 marka xildhibaanka xasaadda la qaadayo 55-giina golihii uu gaari waayey insha allah marka fasaxa laga soo noqdo ayaa cod buuxda lagu diidi doonaa arrintaa xildhibaanka lagu soo eedeeyey waxaana la taageeri doonaa soo jeedinta guddiga joogtada la raaci doonaaeedii weli waxbaa ka dhiman maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska
هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا يجوب تعد الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121